wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo beriyihi u dambeeyay booqasho ku joogay gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer iyo indhayndhay ku sameeyay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium iyo garoonka kubadda kolayga ee magaalada Ceergaabo waxana wasiirka kormeerkiisan ku wehelinayay isuduwaa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed isagoo wasiirkuna sidoo kale booqday xafiiska wasaaradda ciyaaruhu ku leedahay magaalada Ceergaabo halkaasi oo wasiirku warbixin ku saabsan xaaladda garoomada iyo bahda ciyaaraha kaga dhageystay isuduwaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaa waxa la joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan Garoonka Stadium Daala Stadium. Aan la taaganahay wasaarad ahaan iyo ka shaqo ahaan baan joogno. Wasiirka marka ugu horeeya booqashada soo booqatay iyo ka warheynta sportsku kaga mahadcelinayna. Markaadka waxaan ka warbixin doonaa garoonka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha si yar oo kooban oo aan badnayn. Wasiirada dhalinyarada waxay naar ku meelka gooyaan garoonka nala aragta ka xukumad ahaan wada aragta iyo deesidii aan dadkan dad badan ba ka muuqda wasaaradiina deew kulli waxa tahay wasiirku cusub oo hadeer dib dhigaya dadku cusub tahay kulli shaqo badan baad u taala wasaarada dhalinta iyo ciyaaraha ka gobol ahaan iyo ka salaaba halaa soo dhaweynayna ma noocad sameynay in wax badan gobolkii hoodee gobolkii ugu baaxad weynaa ugu dhalinyarada badnaa waxa degan da boqolkiiba 40 ka yahay dalka shaqada ugu badan waxa ay isaga ka laga qabto wasiir waxa kaaga warbixiyo sportska gobolka ka jira oo 13 kooxood 13 kooxood meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto wax fangareeya iyo wax taageera toona mujta iska wax qabso gabagabadii kormeerkaasina waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira garoomada ciyaaraha ee kala duwan ee magaalada Ceergaabo sidoo kale mahadsan tahay warbixintaada iyo waan kula joogaa indhahaygana waan ku arkayaa saadu uu shaqsay siyaasadda cusub ee xisbigan kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane musabihi abdi vers priority way ka tahay inta dhalinyarada kor u qaadista dhalinyarada iyo sportsku waanigu kula soo arkay meeli kale waanu soo aragnay aynu fujujirka doonaynay inaanu u tagno aad iyo aad baa loogu helan yahay wax laga qabto dhaqaalaha waddankana waa la wadoogyahay heerka u mariyo in marba talaabo la qaadano way wanaagsan tahay laakiin ma jirto sida hore lagu marnaa dhalinyarada iyo sportiska aad iyo aad baan u sii arkay warbixintana waxaan kula noqon doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadii alla ilaahdo cabashooyinka badan waan dhegeystay dhalinyarada iyo sportigu ay qabaan wixii laga qaban karo insha allah si dhexsaaba looga qabanayaa aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo helan saacad walba in wax lala qabto dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdiraxmaan Axmed Liisal Star TV magaalada Ceergaabo.